magacayga waa mudane maxamed cali sheekh mudane lagu doortay abaqayla ward ahna gudoomiyaha xisbiga talada labaad ee garissa county maanta halkan ayaan soo gaarnay anigoo wada guddi ka socdo xagga countiga oo u xilsaaran special program masiibada xagga waxyaalaha dhacaan u xilsaaran uu hogaaminayo directorka waxaan kaloo wada soconnay DC-ga oo countiga xagga ka socda oo isagana matalayo county government-ka waxaan soo gaarnay meeshan magaalada ku xumaato oo habeenka talaadada ee aheyd ee ka dhacday arrimo masiibo ah roob dabeylwato uu imaaday oo roobkana uu keenay khasaare fara badan u keenay khasaarahaas oo ah meelihii lagu kaydinayay alaabta storeradii uu jijibiyey kala sideedaad isagana uu jijibiyey oo iskuulada saas u aragta ay jijiban yihiin dabkii oo soo laagi oo iyagana khasaare keeneen oo iyagana jajabeen meeshii cuntada lagu cunayay ayadana khasaare badan baa soo gaareen mas-uulihii markaad aragta ayagana khasaare badan baa soo gaareen waxaa kaloo khasaarada ay gaartay masaajidku isagana ku yaallay aad buu isagana ayuu u jajabay xagga dhanka istaalkana haddaad aragto ayagana qaybta biyaha qaybta solarka ayagana kulli khasaare badan ayuu keenay arrin aad aan aga xunna waaye waxaa waaye waa masiibo xagga ilaahay ka imaatay roobka oo dabeyl aad u wata iyo waxaan ku dhaceen marka dowladda anaga u mahadcelinayo maanta maalin ka hor laba maalin ka hor waxay soo dirtay DC-ga waa imaaday oo assessment keenay kadib assessment-ka asaga uu keenay inuu dowladdii ay soo dirtay xubintii u xilsaarneed arrimahan markay dhacaan u xilsaarneed ayay dowladda soo dirtay waan u mahadcelinayaa dowladda hadda markaa inta ka laabanana ayagana lafirkooda reportkooda qorayaan waxaana filaynaa dowladda qaybteeda inay ka qaadato sidaan rajaynayno aad bayna u maasanta waayo ma la heli karo wax saa u dhacdana degdeg hadana in loo imaado aad bay u fudud waxaa ku saasataa inay dowladda inay diyaarotayna dadweynaha u shaqeyso raxmaan raxiim magacayda waxaa la dhahaa maxamed dhuwow aadan waxaan ahay agaasimaha arrimaha khaaska ah iyo musiibooyinka oo garissa county marka maanta waxaan meeshan ku soo gaarnay arrimihii dhaceen maalin hore dhibaatayaasha ka dhacday iskuulkan kuma xumaato oo duufaan roob iyo duufaan iswataana ku dhacday marka arrimihii ayada aheyd baan la imaanay xildhibaanka oo laga soo doortay wardkan abaqayla ward aamiin ayaan maanta isla soconay marka arrimaha anagaa noo imaana waxaa waaye inaan qorno reportkaas aan u gudbinno special program inaan u gudbinno waxaa waaye garissa county markaan gudbinno reportkaas waxaan qoraynaa damages mise yaani waxyaalihii hadda dhibka oo ku dhacay arrimaha aan kolleyta ka qaban doono waxaa laga yaabaa arrimaha musuubooyinka oo xagga educationka badi maxaa iskale dowladda sare laakiin hadda annaga markaan reportka qorno waxaan rabnaa inaan gadaal u tashanno oo si degdeg ee countiga waxay ka qaban kartaa hadday noqoto musmaar hadday noqoto dhismadi waxyaalaha inay dowladda ay ka qabato ayaan filaynaa marka reportka waxaan rabnaa inaan gaarsiino galabta la qoro ilaa berri marka laba berri ka dambo waxaa laga yaabaa hadda waxaan aragnay baatiga masa meelihii uu ka fuqay haddii dabeyl kale imaatay inayba dad dili karo marka waxaan isku dayaynaa si degdega inaan annagoo kaashanayno ninkii xildhibaanka meeshan laga soo doortay inaan isku dayno sidii loo hagaajin lahaa galaasihii masa isbitaalkii galaas kale ma dumin waxaa jirtaa xagga biyaha damage gaaray oo isbitaalka iskuulkana uu gaaray albaabka laga soo galayo ilaa galaasihii ilaa meeshii la seexanayay kudib baatiga ayaa ka buqay marka annaga haddaan ahay departmentka special program waxaan isku dayaynaa inay arrimahaasto sidii aan ku xalin karno hadday noqoto baati lasoo gadayo hadday noqoto dhismo cusuban dowladda countiga wixii ay ka qaban karto inaan ka qabanaa.